magaalada Hargeysa waxa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyay carwo ganacsiyeedkii tobnaad ee Soomaaliland taasii oo ay soo agaasintay rugta ganacsiga ee Soomaaliland muddadii carwadu ay socotay waxaa hoolka maasoor imanaya dadweyne tiro badan oo ka adeeganayay waxyaabihii halkaasii lagu soo bandhigay qasabadii lagu xidhay carwada ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliland Jamaal Caydiin maanta arrinkayaga waxaa maayirta ganacsiga oo mahadba anuu mahadnaqay oo runtii dhammaan dadweynihii kasoo qayb galay ee u yimi halkan inay wax ka iibsadaan hotelka Maasoor oo si aad iyo aad mas-uuliyad u leh soo dhoweyn meeshii oo aad iyo aad loogu bilay dadkii oo si wanaagsan u soo dhoweeyeen runtii aad iyo aad waan ugu mahadnaqaynaa ciidamada ammaanka oo yow runtii si aad iyo aad u qurux badan oo u heersanaysa u sugay ammaankii saxaafadda oo iyaguna qayb laxaada ka qaadatay inay baahiyaan carwada quruxda badan ee halkan ka dhacday waxaan kaloo mahadnaqayaa saddexda wasaaradood ee ministriga waxay la shaqeeyeen rugta ganacsigu oo iyaguna runtii si hagaagwaarada geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada waxaana ka mid ah hadaladoodii waxaa farxad noo ah maanta in carwadan oo aanu furitaankeedi ka qayb galay maantana aanu furitaankeedi ka qayb galay oo furitaankeedi maanta joognay iyadoo todobaxasi socotay weliba ummadda aanay ku filayn todobadaacasho ee waqti dheer ee sii codsanayaan waxaan soo filayaa dib baan uga wada hadli doonaa wasiirka ganacsiga iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga waqtigaa la gaadhin doonaa in sanadkiba hal mar la qabto waxa laga dhigi doonaa in sanadkiba dhowr jeer la qabto waxaan kaloo ku hambalyeynayaa ganacsatada haweenka boqolkiiba lixdan waa hawe ganacsatada maanta meesha joogta aad waan ugu hambalyeynayaa horumarka ay ku tallaabsadeen haweenku waxaa kaloo aan ku hambalyeynayaa sida mudanihii miisaan kale ee uga qayb qaateen carwada ay wax madow la yimaadeen waxaa kaloo hambalyeynayaa shirkadaha isgaarsiinta bangiga bangiyada soo bangiyada iyo isgaarsiinta iyo cid kastoo meesha ka soo qayb gashayba aad baan ugu hambalyeynayaa waxaad ka iibisay laawaha idiin barateeyo kuwa dambo badanna waa laydiin qaban insha allah aad baan idiin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu waaan waxaad jecelahay id carwada carwada ku hinta wax soo saarka gudu ay aad uga gedisnaado kaymirijina yaa rajeynaya waxaan ku boolinayaa dadka Soomaaliland haddii aanan wax beeren adduunyada wax sanadaha waxaa jira waxaad weydaan dhibaatadii oon tahay cuntada yaa jirta dhibaatada cuntada waxaa looga bixi karaa cidda waxaa ka bixi karta iyadu wax beerata ee waddankeeda waxba kala soo baxda taas waxa weyaan aad baan ugu liibanaa waxaan rajaynayaa in maskaxdeedu isbedesho aan ogaano waxa adduunyada ka jira aan dadaalno aan wax la soo baxno sidaabaad kunaba keedna haddii kala ma jirin waan ku soo gabagabeynayaa walaalayaal wata waxaa u duceeya soomaali inay wax wada yeeli karto inay islaamini karto ee wax wada yeeli karto duceey cidadahaynaas waxa weeyaan imikaan anugu waan kasoo jeedaa awdal beertalaynaa ayaa daran xaggay karta adeerkay qalkay suu degaa adda xaggalaa tega haddaan idhahda in tayada xaggaa degsiyeedu waa laysku keeno oo qabil ahaana la fikiro ma qurux badno soomaalidu waxaa weeyaan baashaan la tishay eena baabuusay ilaa ka waa tuuyo oo waxaa wada yeelanno wala qaliil keliya ta wax ku wada yeelano ubad ahaan wax ku wada yeelano dad ahaan wax ku wada yeelano waxaana aad iyo aad mogtahay u goynayaa dadka laascaalood in mogtahay ay